wasaaradda arrimaha dibedda somalilan ayaa qoraal ay gelinkii dambe ee maanta ku faafisay barta ay ku leedahay twitterka waxay ku sheegtay inaanay dowlad ahan aqbali doonin in safiirka maraykanka uu fadhiyo muqdisho ambasador lari andari uu caadaystay inuu iska ilaaliyo inuu dalka somalilan ugu yeedho magiciisa saxdaa isla markaana uu si joogtaa uu isticmaalo kelmada uu somalilan ku tilmaamayo inay tahay gobol ka mid a soomaaliya qor-aalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda somalilan ayaa sidoo kale lagu sheegay in safiirka maraykanka ee muqdisho uu magaalada berbere ku calaamadinayo soomaaliya isagoo og xaqiiqad ah inay somalilan aanay ahayn gobol ka mid a soomaaliya waa sida ay wasaaradda khaarijiga somalilan sheegtay in somalilan loo sheego si la mid ah inay tahay gobol ka tirsan soomaaliya waa arin ilhaano cay iyo gef ku ah sharafta dadkayaga iyo dalkayaga somalilan ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha debedda somalilan waxaa kaloo wasaaradda khaarijiga somalilan a intaasi ku dartay in somalilan ay martigelinayso howlgal militari oo ay ka wada shaqaynayaan maraykanka iyo somalilan waxaa kaloo wasaaradda arrimaha debeddu aa intaasi ku dartay inay la yaaban tahay haddii uu ambasador laari andary a wato ajindayaal kale oo isaga u qarsoon waxaana wasaaraddu ay sheegtay in dalka jamhuuriyadda somalilan uu mar walba diyaaru yahay siduu iskaashii dhowla yeelan lahaa dowladda maraykanka warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda somalilan ayaa ku soo beegmaya xilli ay maalintii jimcihii magaalada berbera booqasho ku tageen saraakiil ka socday ciidamada maraykanka kuwaas oo qorshaynaya